kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kasto aad joogtaan kuna soo dhawaada warbixin naga soo gaadhay geyiga soomaalidu degtay caalamka intiisa kale oo idinkaga iman doona xarunta telefishanka Star oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii rabi raalli ka noqdo waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muuse Faadumo Riyaad. Qodobada wararka iyaga ugu door karoon daawadayaal waxaa ka mid ah ugu yaraan 7 qof ayaa ku geeriyootay halka ay 10 kalena ku dhaawacmeen qarax baabuur oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Injineer Maxamed Haashi Cilmi oo ka hadlay xaaladda dalku marayo. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa kulan iskugu yeeray guddida abaaraha ee gobolada Barasaabada iyo hay'adaha qaramada midoobay. Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Cad ee Hargeysa iyo Salaxley oo dhismo cusub bilowday. Wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland ayaa gaari ku wareejisay ururka suxufiinta Soomaaliland ee Solja. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon, balse intaynan ugelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, dhammaantiin iyo dhammaanta ayaan ku wada nasano qadar hayaysiisa.